سلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحل قنت ذي أو إن شلا أرق إلا ما أنت إن أرق وربحن قبل يدين ودين سيار ربا سودو هذا أن وحن وربو حان كذا هيا مقالة ذي عاد يمدك ور عصبة هذا كسو كرني أيان دين سين ربا وعن كلون ذي هيا كافر قلبت حلكي كافر قلبت وبروني قديم وصل لابنا يا sportiga dib ugu soo laabanayo lagu qarciyay inay ku soo laabtaan warka cusub oo in kaga wada magaalada caad ayaa rabaa inay idin dul istaago iyo mudug waxa ka soo kordhay share gareeyo like garee oo meel walba gali anuu wararkaygu waa update waad ogtahay war cusuban u soo galay live ka ma iska soo galaan ugu live kuma soo degdeg waad ogsoonta ila update aan helo ama war sugan aan helo ma soo boodo kumana soo booda live ka warbixina lama soo ordo war waxaan wadaa dhameystiran oo xaqiiqo boqolkiyo boqol oo ilihii xil guntadaan wadaa hadaad share gareysid oo like gareysid oo bulshada aad gaarsiisid waan kula wadaagayaa warkan asxaabteeda sharafta leh xil guntada media ku xiran ma xujeysnidin waligeena idin ma xujeyn mana idin xujeyn doono barnaamijyadana waa ka shaqeysatiin waana share gareysiin aad iyo aad aan kugu kalsoonahay qiimo weyn aagtiida ka joogtaan magaaladii caad aan warbixin fiican kaga haya ee gobolka mudug aan ciidankii dowladda federaalka ee soomaaliya aan ku sugnaa jeexjeexa iyo aaggiisa saaka amar buuxa la siiyey waxaa la yidhi magaalada caad gacanta ku dhigaa la yidhi way tageen gorgor oo afar urura aa tagtay afarta geesay ka degtay magaalada dhambad amnigeeda ay xaqiijiyeen miinadii ka wada bixiyeen waxa la wixii miina baaris ay ku sameeyeen afarta gees ay ka degeen amnigeena magaalada waa xaqiijiyeen ee magaaladii caadna saasa ay amnigeedu ku sugan tahay anigu fikraan wadaa marka aniga xil guntada sida la ii sheegay oo warbixinta lagu soo gaarsiiyay magaalada caad waa banana liir waa meel banana anigu magaalo caad qabta idinma dhihin kaartadaasna ninkii iskalaa isagaa yaqaana magaalana in la qabto meeshaan looma socon magaalo in la xoreeyo oo magaalo la xoreeyo keliya looma socon qawaarishta in laga saaro galgaduud iyo mudugga loo socday iyo shabeellada dhexe waxaa codsanayaa ciidanka halkaas tegay meel laynku soo afjaraha deginina anoo og weliba inaysa qawaarishta hadda awood lahayn meel laynku soo afjari karo ama bannaana ha u deginina nimankaas haddaad degtiin kaartadii suulnigu ku socday waa inaad ku socotaan oo godod aa qodataan oo baabuur walba iyo qarax walba hadday la soo aadaan aa uga badbaadiin qaabkii uu ku socday suulnigu waa inaad ku socotaan ilaahay u naxariisto oo difaac uga jiray magaalo in la qabto muhiim maahan magaaladu waa bannaan meelaha geesaha laga dego magaalada dhexdeedana in la dega muhiim maahan dadku inay ku soo noqdaan oo cadowga laga waardiyeeyo haa waa raalliyan ka ahay oo shacabku ku soo laabtaan nimanku agihiinay joogaan meeshay joogaan ku beegsada ugu taga niman laga baqo iyo niman laga cabsada midnaba maahan laakiin duur cidlaahan u degayna may ka yeelaaya anigu mana aqbalaya aniga xil guntada waxaan qaadanayana maahan n waa soo dhoweynayaa go-aanka hore lagu socday oo ciidanka dowladda federaalka ee soomaaliya gorgor iyo ciidamadii kaleoo dhan ay hore ugu socdeen ay qawaarishta weli ku baacsanayaan oo aan ma aragtay inaan laga cabsanayn la dareensiinayo qawaarishta tabarna ay salahayn waan soo dhoweynayaa madaxweynaha dowladda federaalka ee soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud sidaan ogahay xala wuxuu ku hoyday dhuusamareeb halkaasuu joogay oo dagaalkii dardagelin ka wadaa isagana waxaa uga sii horreeyey taliyaha ciidamada lugta jeneraal dayaxa uga sii horreeyey oo halkaas joogay saddex beriyo ka horreysay waxyaalo yaryar oo arrimo farsamaha la xallinayaa markii la xalliyey kabacdina dagaala wuxuu ka bilaaban doonaa galgaduud hoos dhankan hoose oo ceel la helay iyo ceel qooxle iyo ceel garas aaggaasuu ka bilaaban doonaa ilaa ceel buuraa lagu socon doonaa weji kaloo labaada halkan ka bilaabanayo hoose oon ogsoonahay anigu qawaarishtu waxaa la wada ogyaha awooddeeda dhabad inay mudug isugu geysay laakiin markii hoostan laga galo waxay isaga difaaci lahaayeenaa la rabaa dagaal labaad uu ku furmo oo weji labaad uu ku furmo ilaahay idankiisa waa la guulaysanayaa waana qaabka lagu guulaysan karo ciidanka oo gorgor oo meeshaas haakay caad tegay waxaan kala dardaarmayaa inaysan magaalada iyo meel bannaan aysan u degin nimanka qawaarishta
مال حيالة دايسي يقابك ايو حيالة دايسين جيران ايو حيالة دايستان واعيدا كمان دوسو تابران انا وحبين كسيادين مايو لكن وحان اد وحمانا يا هدي لي يري غرغر على سو افجري اما هلكاس انت لا دغال لو سو افجري انا اد وحمانا يا كارتا غرغر لو سو افجري مربو اما لو سو ماركت لو سو افجري ما وباهني وا ان سي دبا لو دغال غلا قواريستر لوغا اديغتا اد يا اد يا اد انا ugu kalsoonaa ciidanka gorgor iyo ciidanka military ga Soomaaliya oo meeshaas maraya waxaan kala odhinayaa ya qodobkayga labaad koofur galbeed oo lagu qarciyay inay sportigi dib ugu soo laabtaan xiriirka kubada cagta ee Soomaaliya ayaa waxay ku qanciyeen gudi loo saaray wuxuu ku qanciyay koofur galbeed inay ku soo laaban aamow iska aamow ya ragila way soo laabanayaan iska aamow ya ragila koofurta waxay ku soo laabanayaan xiriirka kubada cagta galmudugaa la dheelay saddex dhibcood ee naga qaadatay waana tuuriyeen kubada Soomaaliyeed ma ahan siyaasad waa isdhexgal bulsho taasna waa lagu ceeboobaya hadii lagu sii socdo koofur galbeed iyo Puntland iyo Somaliland waxay wadankii u gacan galiyeen Itoobiyaan dani wuxuu qaabilay sirdoonkii Itoobiya ninkan la yiraahdo lafta gareen wuxuu qaabilay afayeenka sirdoonka een afayanka sirdoonka afayanka waxa way waa afayanka amniga sirdoonka ee Ethiopia oo hoosta ku haysta ayaantaan dhana kaamirada ka ilaaliyay waxaan idin xaqiijinaya maanta saddexdaas ninba wadanka ee Ethiopia gacan u galiyeen ayako Hassan Sheikh ku naceenay oo Hassan Sheikh ku nacee isla Hassan Sheikh oo lagu necba adigu maxaad heen soo nin Soomaaliya maahido daacada oo ninkan waxa badan soo qabtay Soomaali oo deynti naga soo cafiyo oo cun qabtaynti naga soo qaaday oo ma aragtay ii sheegeen bariga afrika nagu daray Soomaahid inaan wadanka Soomaaliya horumar loo rabin oo rag lugaha ku dhagan ay jiraan oo ummada Soomaaliyeed la rabo in group kaliya ay ka noolaadaan canshuurtooda intaas ogaada Soomaali waxaad ogaatiin canshuurtiina inay dhowr nin kaliya inay ka noolaataa ay rabaan dani oo kale lafta gareen oo kale iyo rag lamida inay ka noolaadaan halkaas dadka ku dhagan ay rabaan oo wallahi oo billahi oo talaas ha keenan dulminin hadii wadanka ay horumar u rabaan oo ay daacadnimo ku jirto Hassan Sheikh wax weyn oo qabtay way garab istaagi lahayn Hassan Sheikh qabiil kuma garab taagni qabiil la maanta ugu hadli maayo Ilaahay subxaanahu wa ta'aala hortiisana kaga cadeynaya inaana qabiil maanta aan saas ugu hadlin laakiin qalbigayga wuxuu ii sheegayaa Hassan Sheikh Maxamuud wadanka si daacadnimo inuu ugu adeegayo oo aqdhiga waayo qawaarij ka saaray qodda iyo xerada iyo iilka iyo aakhirka manama ka saaraba inay wadanka Soomaali horumar gaaro fiiri dastuur lama furi karo annagoo ogeyn hanoo xirnaado qodda iyo xerada manin maamul goboleeda oo goblo toora gobola inuu ciidan nabad sugidi Itoobiya qaabiro wadanka in dib loo dhigaayo waad u jeedin waa nin goblo toora madaxweynuhu is lagu tilmaam inuu nabad sugidi Itoobiya qaabiro oo waliba nabad soo Ethiopia way kala fiicantay oramo ay ku soo yaacdo oramo lafta ginaahe ay ku soo yaacdo waa qaraacan wadanka dib loogu dhigaya waa wax laga xumaado waa wax laga niyad jabo Ilaahay subxaanahu wa ta'ala ummada Soomaaliyeed oo gaamiyal aqli leh oo maskax leh oo xisaabtami kara Ilaahay ha siiyo niman isnaaynaya oo isxasdaya oo ayako dhanba xaasidnimo ku jirto ilaahayna la xisaabtami doono godkooda aaqirana uu kula xisaabtami doono ayaa Soomaaliya hortaagan ilaahay subxaanahu wa ta'aala waxaan ka rajaynaynaa ummada Soomaaliyeed ragga lagu goynayo aaqiraya adduunba ilaahay inuu ku cinqaabo aan ilaahay ka rajaynaynaa sababtoo ah niman siyaasiin oo waaweyn ah ummada Soomaaliyeed hortaagan oo rabta inuu la horumarin ay soo horumarin oo maalin kasta xabad inay ka dul dhacdo rabta oo maalin kasta in la ciqaab ay soo qaxdo oo qurbaha u soo qaxdo oo meel walba iska dhiibaan raba qodda iyo xerada iyo iilka iyo aakhirka wadankanaga qeyraadka ku jira iyo aan dunyada dhex taala waa waxa naloo dilaya haddaad ogtihiin xisaabtana lagu dilayo waa istaraatiijiga wadanka meesha aan ka haysano oo Ilaahay naga siiyey bad waxaana kormarta 3,303 oo Indian Ocean la yiraahdo oo qeyraadka ku jira annagoo dhanba naga soo haro dhul waxaan haysanaa dheeman iyo dahab iyo gold iyo platinum ay ku jiraan bal qodda iyo xerada iyo gas iyo oil ay ku jiraan aan haysana waxaan ka faa'iideysan weyn raga halkaas nagu dhagan adduunka inay u toogsi tagaan kaliya aa u sawiran adduunka inay gacanta u hoorsadaan kaliya u sawiran ma u sawirna inay soo saartaan dad wax bartaan
أدونك أدر سدان اللي يرضى وحبرنا يسوي كام عذار دقتي ودنك وش قيان وحصو صار سميان مو موقت وهأم موقته إنه عيال كيس مال في عن جيسته ودبده يكون ولادان أستجن وهالكيس كده جرادة إن ضدك الصومالية ده أم موقت إلهي وحن كبرنا ما أنت إلهي وحن كورأميني ده ليه بقول قفاتي إلهي وحن كبر يا ما أنت هذا إنسان صومالية ده سياسيين تؤمد الصومالية دب قد جيسة إلهي ستك ده إنه نجا قبته إلهه نجا قبو ورأميني ده ورياي أقدر ركما علي سياسيين تؤمد الصومالية دب قد جيسة ماشي ربنا كسر شيئا قبل كي ربنا كسر شيئا إلهي هنجا قبته ولو مدى الصومالية أنها سوء إنكارت أني مكاس إنكارو مكرت أنا أك نين عذابت قلية ونارت قلية والله واريا أدونك وحبذن وشوقية أنا أكتاسين وأدونك وحبذن شوقي ها إلهي هنجا قبته ومدى الصومالية أننا نروح السيو وحاوي إذا مدى الصومالية هلا قرب استاقو وقواريشت برصانية قواريشت عيرسانية قرب هلا السيو عاد مانت وحر إذا كي قرقر الغفة صحي وحن رجيني كارتاد عيدك غرغر لغو فسح مانتا إليسا نغون كارتا لغو سوا أفتر أيو عيدك غرغر أو سي كارتا أو ملتريا أو حيالا ديسان لو دجيو ماليهي أي دقي تيران أوكالي أو سول نوغو أكوهين تيران أوكالي أو دفاع آها ما إذا عبسي قلين أيو نمان إسكاكيان دي عنكران ميلكو موغي نمان رساس دوكا قوضي أو قواريشتا أو رفاتسان أو باباسان أو ليتا أو إلهو ربيو نغرب كوان تاغن آن ميلكو أوغهي نما كاس أي كايس إن كفى إديسن ماشي لا إن كجش يا كوير ماشي أكون مقشين وقطعه هكبق إننا نما لقى عبصد ماهن تبتي ولد جالي حنونك وجارسيه سلوجة ورك اللي جد حلي يا قواريست إلهي سبحانه وتعالى نجقبتي لي نسا سوكلال إن كربا وجيسيا سومالي وود الجيسي وعيدا ككل حشرة أما رجع كل حشرة وليش أدل يرضى دجال قليا إن كربا آت يا آت يا آت أنا جاهل قلت ذا وإذا قرب تاجنا إذا مضى الصوماليات أنا وقفنا الرحلينين قفنا أسعبتمين مع العصر الشيخ حتى أن أسعبتمين أو أنا أك أنا ودن كيجة دل كيجة يدت كيجة صوماليات ما أنتي أنا عد كيجة كقرب استاجر أنا أجهي وقرب استاجي إذا مضى الصوماليات أف كيجة يأدي كيجة عقل كيجة أنتوا إتصانوا كقرب استاجي هدي أن هوسيو يا هدي عقل كيجة قصر ريو أنت بواسو قد بنيا أنا جو واحد يقول شراء واسو قد بنيا يقول دحشرة وعي يقول دحشرة ودن كي يقول نبض إنا أركو أو جوليستي قبلها سومالي يدو جيل اللي جب حنشري أو أنت اللي دون تل سكسو دي دي شراء نبض قر لون لا بنشري إن قواريش ويرتو هبين والب أو يرى هذا نايا إس صاد ياره أو بحك سيامي والب حافظ هوس موض القادم كرنا رجي ضدك ودشان هاي ضلك إسكلا هاي عن هاي قبلها الله حريو قبلها سومالي القواريش تها لقو حريو قبلها الصومالي القواريش تها لقو حريو هو يوين كصومالي القواريش تها لقو حريو رجوا عررين وحي راتسين مال أمني لكن دمر كي برمجيده ما عرّكرت برتي أي شوقي تلاني شوقي يا آدي آدان إذن سلامي يا صحابتي ذا شرفتني.